Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صحابتي الغالي جاي كحر يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي يقفل بفيديو غاني غارو لما انت كل ان ادل كي ولا لي غان جعلها سوماليه وحن نكو سو دوين اسم راغ حدي على يوتيوب شانل يا حدي على فيسبوك بيج انت بقى سياس لما اصحابي انا اسكو خيرن اصحابي شانل كو سي خيرنت يا انا وحن سو دوين اصحابي عصب اي كو عصب مقالدنا فيديو اسكن يو برنامجنا وحن نكو عصنينا انا اسكو خيرن او اصحابي ودنا وددك شانل كو سي خيرنا اني وحن نكو عصنينا جود inka wax sanayna ina channel subscribe iyo sidoo kale bell button aad u soo taan videos ka tanbe aan soo dhig doono insha Allah hadii laad misaa salaamada saxaaba waxaan u soo jeedinaya saxaabta facebook ay ku xiray facebook and page kaga waxaan ilaahay saxaabi hadii aad barnaamijyada noocaan aad xiseenaysan ama aad doonaysan waana dimatan channel kana ama macnaan xala youtube channel kana insha Allah hadii laad mana markan facebook page video aan soo dhigo waxaan ku reebi doonaa comment tiga marka comment tiga fiiri comment tiga markaas fiiri soo hadalki doonta link ka channel kana ku dhufo kadibna subscribe ku soo dhufo insha Allah hadii laad mana ugu la soo biir waxaan soo dhigna videos aad iyo aad dhalgal u ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka hadalnaa ان سيابها فنت اختياري او حنجي سيده ان حتى او معناه محل اذن بانين قف ان معناه محل كعاوي في سياسه بدون ريبيت او سي توس او لايك ريس كرتو ولي بدل يرد واخ برتي متعلمين تاع ان سيده كلي وحن سو دغنا ان وحل يرد ان سكولشيب اما ديقه واخ برشو اما واحد تقانو ان معناه محل هي محل عربي وحلو داوا ما ان ان شاء الله ودي لا سكولشيب كان كادلا سكولشيبس وا وين ودينكو حجر دوله وا وين بخيان سيده لو ابلاي غريو ودمده بخيان ان وحو ما سو دغنا ان شاء الله در فيديوز بدلنا وان كسمينا مركا دياد واخ سو دندونيسو يوتيوب شانل كان امام صحابي سلسله ميد ودمبين وحن كعصنا ان فيديوز سي شير غريسان لا غريسان كم تنير ابتنا دي سان واحترام سؤال ام حتى سؤال قبطه ان شاء الله ودي لا محن سو دايتون انك جواب سؤالين باذن الله الكريم اصحابتي الغاليه هو ان فيديو يا جريان بلمي وان اري و حديب لو فري ايميجريشن كي ودك كندا ان شاء الله هدي لها فيديو انا سو دغيت وانا يعني اصحاب تقرا يا الهاد فيديو سوال سوق لها ما حقول لها ما سو دغويسي ان شاء الله هدي لها ما انت اي نقطه ان فيديو سو دغنا اصحاب ان شاء الله هدي لها ما حنك هدي دونا ثلاث قضب ايان كهدي دونا هدي لها ان فيديو يا ديرانا يا هدي ام بدينا او سيت كان ويب سيت كان سن غليني اريد ان تساوي وان دال لكن ان شاء الله هدي لها برنامج ما دام ابديت لو سمي حدنا ان عاوا ما بين تنبي ام وقت كلام وقت يرهل ايان ويب سيت غلي دونا كمبيوتر كنت سو دونا ميلها لغا ادو وايو اصحاب بدن عصب ايا جرتو marka sida loo apply gareysto barnaamijada iyo macnaha ma sii form club fiican waan isu doonaa sii hor dhacayaan isu doonaa insha Allah hadii ilaahay idmo en laakiin insha Allah waxaan kor mari doonaa barnaamijka updates kale u sameeyna ka hadalno en sidoo kale eligibility ga process sida loo maro waxyaabaha la doonayo waxa sonaan rabnaa inaan ka hadalno insha Allah hadii ilaahay idmo okay marka horta waxaan ku hormareynaa horta barnaamijka update kale u sameeyay en waa badan yiin oo barnaamijka badan ayaa update ugu sameeyay laakiin maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo aan in la wadaago updates ka ugu weyn lagu sameeyay oo runtii wax ka bedel badan ay ku sameeyeen barnaamijka la yiraahdo professional nominee and program ila waxaan isu doonaa en macnaha halay insha Allah hadii la raashado marka aad doontiin in eligibility ga ama wax conditions ka waxaan la wadaagi doonaa insha Allah hadii la process ka loo maro waxaan la wadaagi doonaa waxyaabo badan in state ku wuxuu ka raaw laakiin barnaamij kortu muxuu yahay ayaan rabaa wax yar inaan idin kaga dhaco barnaamijka professional nominee ga liira waxa waay in state ka ayaa wuxuu u baahan yahay dhaqaalihiisa inuu kor u qaado sida xuntihiin in wadanka Kenya waxa federal federal waxa waay state ayuu ka kooban yahay sida Soomaaliya oo kooban yahay state Soomaa kanina Jubaland Koonfur Galbeed Galmudug Puntland waxa kama koobna marka states noocaas ayuu macnaheedu waxa laa ka kooban yahay oo waliba awood badan oo macnaheedu waxa lahayn in ayuu waxyaabo badan ayuu iska leh marka states ka sayada u baahan state walba dad ayuu baahan marka professional nominee waxa la yiraahdaa dadka ayaga soo fiirinaya state ka soo fiirinaya kadib waxa ku sameeynaa certificate ayuu ku siinaa certificate marka siya oo ay ku ogolaadaan kadib ayaad wax u gudbisa dawladda federaalka ee process-ka iyo safaaradda ayaad gudbisa okay marka state kaas goonida ayaad ku noolaanaysaa ka shaqeynaysaa ilaa BR ka keenaysaa BR waxa la yiraahdaa permanent residence ama green card sidoo taqaan marka state kaas goonida ayaad ku noolaanaysaa asaga ayaad ka shaqeynaysaa contract ayaad galeysaa kadib macnaheedu waxa la hayay sidoo kale employer kaas goonida ayaad u shaqeynaysaa kadib waqti markii gaar waad ka guureysaa meel kale ayaad tii kartaa okay intaas inaad fahanteen ayaan maleynaa dad su'aalo ka qabtiin professional nominee-ga inaad wax dheeraad ku ogaatamta rabtiina insha Allah hadii la hadlo su'aalihiina waan intertay kaydona hadii la hadmo okay marka eligibility ga ama conditions ka ama wax laga rabo maxay yihiin koobad wax laga rabaa education horta waa qaybta koobad education waxa laga rabaa in aan ogsoonahay professional nominee hore in waxa la iska rabi jiray waxyaaba la beddelay waxa kamida professional nominee hore waxa jiray in lagu weydiyo kala tusaale college ama degree jaamacadeed waxa hadda baa la beddelay waxa laga dhigay high school oo kaliya high school certificate ayaa laga rabaa okay high school certificate kaas ruuxiida ayaa waxa laga siinayaa inaad ka keento wax la yiraahdo ECA and report ina ka keento ECA report waxa la yiraahdaa inaad u dirto hay'ado wax evaluate gareeya ama wax qiimeeya waayo waxa la leeyahay meesha waxa ku qoran Canadian high school certificate ama wax u qoran wax u qalmaaya qoran wax u qalmaa inay tahay Canadian certificate ki maxaa lagu cadeeyaa waxa lagu cadeeyaa company ayaad u direysaa report ayaad u direysaa certificate kaaga marka u dirto kadib ayaad waxa sameeyaysaa insha Allah wadi ilaahay idmo waxa ku soo sameeyaa qiimeyn kadib waxa kuleeyeen way u qalantaa ay kuleeyeen en waxa jira dhowr ayaa jira dhowr company ayaa jirto oo evaluation ka sameeyso kuwa waxa jirta anigu aan ka qiimeystay marka kuwaas hadii Canada ku yaalaan kala waa ku aad u dhib yar lacagtan baad ka bixinaysaa waad u iskaan gareynaysaa shahaadada kadibna report online ahaan ayay kugu soo diraan marka waxaan fiiri doonaa in immigration ka Canada aqoonsan yahay in kale
kadib insha Allah diilad waan la soo wadaagi doonaa diilad ma aygan email dir doona kadib waxaan dhigi doonaa Canada midna qoonsan tahay immigration waxa uu sameeyay waxa aan dhigi doonaa qaar kood oo kuwa aad complicated waa oo macnaa wadamadan Europe iyo waxa uu sameeyay waa dad iska qalafsan process code okay marka eligibility ga amarka warmanti waxa ugu horeeya eligible ka dhigaya ama inaad oo qualify ku tahay barnaamijka dhigaya waxaan dhahnay waa eligible waa education ka oo high school okay maxaa ku xiga waxa ku xiga language requirement oo wuxuu ahaa professional minimum high waxa laga rabaa dibco aad u sareeya laga rabaa laakiin hadda taas waa isbitaash waxa laga rabaa 4.0 oo liirada barnaamijka liirado CLB liirado waxa waa basic english waxa haddii aad tafiido iska bilaabay ma madawin hasan koor ayaan waxaan idin dhahay luqada barta ayaan idin dhahay dadka qaar waxa laga yaabaa inay dhahaan hadaan Canada rabaa in macnaheedu waxa laa luqada hadda bilaabo goormay meel ku tagaa inay islaan hal sano ayaad daawanaysaa tusaale kale hal sano dad daawanaysaa hal sano koor dad bilaabinayad CLB 4.0 wax ka badan ayaad baasi kartaa ama luqada safiican ugu hadli kartaa marka khiyaarta in luqada ku hadasho ama macnaheedu waxa laa in hadda kadib waa wax yar oo aad afars lix bilood dad qaadato aad ku heli kareyso marka 4.0 ayaa laga rabaa oo wax aad hooseey okay and sidoo kale 4.0 waxa laga rabaa sidoo kale aan safi aan shoodo weesto and listening call waxa laga rabaa 4.5 and marka laga hadlayo and IELTS oo ah international english language test system ka barnaamijka liirado waan ka hadlay barnaamijkaas waxaan idin soo website ka iyo macnaheedu waxa la sida loo buugareysto imtixaan meela imtixaanka laga galo hadii aad u baahan tahay in insha Allah hadii la ma fiidiyo gan uga magayoonino aad iyo macnaheedu process kaas u dheer marka insha Allah hadii la ma sagana waan la wadaagi doonaa okay marka loo bedelo CLB marka loo bedelo barnaamijka loo bedelo 4.5 ay waxa laga rabaa listening ama marka aad hadasho ama marka lagu hadlo inaad fahmi kareyso sidoo kale waxa laga rabaa waxyaabaha laga rabaa kamid soo kale reading ka ama inaad marka aad wax akhriso marka aad fahmi 3.5 laga rabaa waa wax aad iyo aad isaga hooseeya writing marka aad qorayso waxa laga rabaa 4.0 inaad wax un caadi qori kartaa laga rabaa inaad marka aad hadlayso waxa la 4.0 laga rabaa inaad 4.0 waxa weyn adigu inaad basic wax basic aad fahmi kareyso waxyaabo academic ama aad sareeyo inaad ka marabto okay okay marka waxa soo hartay su'aal kale settlement funds waxa la yiraahdaa settlement funds waxa loo jeedaa lacagta inaad bangi aad ku haysato inta marka aad Canada imaanayso waa inaad lacag bangi ku haysataa iyo hajir Soomaa oo aad laga baatin lix kun lacag aad u farbadan ayaa laga rabaa Soomaa hadda waxa waa waa zero waxba laga maro waa imaanaysa waddan Canada waa shaqaysanaysa wax laga rabo lacag ah ma jirto waa zero lacagti horumarka laga rabo jiray waxba laga maro baad okay sidoo kale waxa laga rabaa laakiin waxa laga rabaa inaad gobolka aan ka hadlaynaa waxa waa waan ka soo sheekay dhaafay waxaan ka hadlaynaa gobol walba wuxuu leeyahay requirement ayuu leeyahay gobolka aan ka hadlaynaa waxa waa Ontario marka Ontario waa inaad calshan state kas goonida inaad ku noolaato ayta waad fahmi soma barnaamij waa isku sharci oo macnaheedu gobol walba oo fiisa ku siiya ama process ku siiya ama dawladda ku taskiiliya ama yiraado in qofkaan rafnaa in loo keeno wuxuu rabaa inaad ku noolaato state kiisa in muddo ah ilaa BR keenis BR kaada shaqo waxa tahay rights leh xuquuq leh meesha uu ku noolaado waa difan soma marka waa inaad Ontario ama gobolka markaas aad doorato aad ku noolaan kareyso ama aad ku noosho okay sidoo kale waxa laga rabaa khibrad shaqo oo meeqay aad ma taqaan waxa la jiraa 3 sano waxa la jiraa waxaanu caasay sheegi jiray hadda wixii hadana la soo koobayba wixii hadana ayaa la soo koobay waxa la 9 bilood bis shaqada ka shaqeynaysid waa inaad haysataa sidoo kale waxa la yiraahdaa shaqooyin kale gaar ah waxa waa shaqooyin indiman waxa la yiraahdaa shaqooyinka loo baahan yahay ee suuq lagu baahan yahay waxa la sidoo kale waxa ka fiirsa shaqooyinka waxa la yiraahdo NOC gooda NOC waxa la yiraahdaa shaqo walba waxa keenada leedahay code ay leedahay oo hadii aad maanta geliso Canada yana NOC 9.0 hadda si geliso 9.0 shaqo ku soo baxay waxa ku soo baxay cashier oo kala isan ka soo baxays marka waa inaad ogaataa macnaheedu waxa la niyad aad ku haysaa marka insha Allah dilaad maanaanu ima doona NOC kala rabo shaqooyinka la rabo insha Allah dilaad maxaan idin soo dhigi doonaa shaashada waxaan wanaag ka doonaa dilaadmo ha degdeg and sidoo kale eligibility ga lixaad waxa waaye job offer inaad haysato waa inaad shaqo apply gareysaa Canada ka apply gareysaa runtiina shaqooyin badan ayaa hadda jira sidii current affairs pandemic sidoo u dhacayba shaqooyin badan ayaa jira marka waad apply gareysaa okay and sidoo kale waxa jirta shuruudo laga rabo job offer marka aad helayso ayaa ayaga ruux wada shuruudo leh shuruudaha laga rabo waxa waaye inay ayhiin shaqo full time ah sidoo kale permanent inay tahay marka hore oo calaashan shaqo full ah shaqo part time adaa shaqada ka yeelmeeso ayay ka dhigan tahay calaashan sidoo kale waa inaad shaqeynayso sanadkii tusaale kale inaad shaqeynayso 1506 saacadood ugu yaraan waa inaad shaqeynayso sidoo kale maalintii ama asbuucii waa inaad shaqeynayso 3 saacadood shaqo noocaas inay tahay shaqooyinka hadii 3 saacadood badan ka reer galbeedka ay ka bataa ka yaraadaan asbuucii marka shaqeynayso wax ka yar 3 saacadood waxa loo yaqaan part time 3 saacadood iyo wixii ka badan waxa loo yaqaan full time waa asaas waxay wax ku sameeyaan marka waxa laga rabaa waxa waa full time job oo permanent iyo waliba oo qofku shaqaaleysiina okay waa inaad sameysaa shaqadu waa inaad state ka aad codsanaysaa codsi state ka aad codsalo kale Ontario ayaad codsataa
انتيري مركز عصبتي ميلو انتيري كميدو ويني او كمبانيغاس انو كيالا غوبل كلايات عصبتي ان غوبل البرتا عصبتي البرتا ميل كميدو وينو كيالا كوباك ايات عصبتي كوباك ميل كميدو وينو كمبانيغات كشقينسا او كيالا مركز كمبانيغات كعصنايسو بروسيسكا انده نيستيت كات كعصنايسو بروسيسكا اي كمباني وينس ياشا او علشان اسكو ميل كيالا هذا نويس بدن ام عودات المقليسان ايرالا صاحبي خلي كان دوبا فيديو ما خلي كان دوبي جيرني اوكي okay sido kale nurses ko xakamayd salaal kale wa kuwana meeshan ay ku yaala nurses ko kale waxa leeyin 3413 ay leeyin 4412 wa waxa loo baahan yahay ayaga meesha ayan soo tixi doonaa insha Allah diila meesha ayad ku arki doontaan kadibna nurses kaas uun baara okay marka shaqooyinka sidee loo helaa shaqooyinka sidee loo helaa shaqooyinka waxa loo helaa salaal kale waxa aad kartaa linkedin barnaamijka leeyahay ayada kon ka sameysan kartaa linkedin waxa waaye waa barnaamij sida facebook oo kale u sameysan ama u sameysan sida maxallahay social media kale u sameysan aan dhaho kadibna waxa safaraneysa account aad ka furaneysa insha Allah diila linkedin ka linkii si hoos ayaan kuu dhaafi doonaa hadii ilaahay muusaaga iyo website dawladda Kenya iyo wuxuu dhan immigration ku xun hoos ayaan kuu dhaafi doonaa website dawladda Kenya dabcan waa fiiri doonaa waa isla fiiri doonaa insha Allah hadii ilaahay oo mar ayaan wada aadi doonaa hadii aan laakiin hadda in LinkedIn ka sameysta in profile ka sameysta account ka sameysta kadibna mail baaritaan ayuu leeyahay asaga ku siinaa qodobada shaqooyinka wadanka ayaad ka dooranaysa shaqooyinka ayuu ku tusaa dadka waxa yara ayaad la xiriir kareysa qof caadi ah oo shaqaale raadinaya ayaad arkaysa marka NOC ga ayaad gelinaysa haduu NOC uu ki yahay macnaheedu waxa la hayaa qofka si aad hadalka waxa la leeyahay shaqaas aan u baahanahay wadanka si aan jooga kadib company ga ku xiraaya haddii rabto company ga oo meesha ku jiro shaqo laga apply kareysa karo ayaad raadinaysa marka waa inaad active ahaataa sidoo kale NOC ka sadaa waxa lagu daray wiiraan 13 NOC ayaa lagu daray waxaanu jira 13 shaqo ayaa lagu daray shaqooyinku waa kuwa ay mansoona marba waxba lagu daray marba halka jira hadda sidii corona virus looga soo noqday ama macnaheedu waxa la hayaa cudurkan looga soo noqday waxa waxa lagu daray shaqooyinka loo 13 okay okay shaqadu waa inay ahaataa shaqo ku bay kareynaysa minimum wage ka waa inay ahaataa ku bay kareynaysa wadanka Canada minimum wage ka ama median si ay ugu yaqaan wage ka insha Allah hadii aan video ugu dambeeyaan ku dari doonaa aan ku soo doonaa insha Allah hadii aan okay shaqada aad codsanaysa waa inay tahay mid necessary ama macnaheedu waxa la hayaa ku jirta inuu siiska oo macnaheedu waxa la hayaa hadda aan meesha soo dhigay oo list kooda meesha soo dhigay and ku mid kamida waa inay ahaataa mid kasta iska macuus kareys marka in shaqooyinka soo leeyahay muhiim ku ah in employer kan qof ku shaqaaleysiinay okay waa inay ahaataa shaqadu mid in state ka aad codsanayso in sida Ontario kale waan hadda example kuno saaray yahay waa inuu ahaadaa calaashan okay professional nominee kul badanka waa isku shaqiyo waa isku process waa isku macnaheedu waxa la hayaa copy and paste wato state process ma yahay asaga ayaa iga waa isku process okay marka waxa soo haray waxaan sheegnay eligibility ga hadda eligibility of my video dib u noqon waxaan sheegnay job Africa lagu siinayo ama shaqada aad helayso iyo eligibility-da sidoo kale insha Allah diilaad muhaarba inaan la wadaago saxaabay waxa la yiraahdo process ka inaan la wadaago process ku tumuxuu yahay xagee laga bilaabaa xagee ku dhamaadaa macnaheedu waxa la hayaa maxaas laga rabaa inaad English test ga ama luqadii waa inaad haysataa basida ayuu process kale ilaa marka aad soo codsanayso waa inaad qof wax isku gaadhay hadii kale dib u xasilin kartaa oo markasta aad qaadan kartaa IELTS report ka okay sidoo kale waa sidaan sheegnay waa inuu ahaada 4.5 oo macnaheedu waxa la hayaa listening ama fahamka qofka kula hadlaya reading ko 3.5 4.0 writing kiya 4.0 font waa aad iyo aad wax u yar aad iyo jilciyana li kara in program kan hada okay and insha Allah hadii la sida loo qaato sidaan horay ku sheegayba IELTS waa international english language test system ka certificate ka sida loo qaato ama macnaheedu waxa la hayaa sida test loo sameeyo had video horay aan ka sameeyay waxaan isku dayday inaan raadiyo oo linkiga hoos soo dhigo hadii outcast ki inaaf noqon waayo insha Allah hadii la video kale aan ka sameeyo doona waxaan si aaminsan inuu inaaf noqon doono okay okay waxa kale laga rabaa ECA report marka aad english ka hayso ECA report hadana waa inaad haysataa ECA ando ECA report waa kii hadaan ka hadlayo waa inaad shahaadadii high school ka inaad u dirto company gooniya oo macnaheedu waxa lacag ku bixiso oo lacagtuna runtii aad iyo aad lacag badan ma insha Allah hadii laadmo warbixintooda IELTS ka iyo macnaheedu waxa la evaluation agencies ka hal video ayaan ka sameeyaa doona insha Allah hadii laadmo hayga insha Allah hadii laadmo iga soo okay marka kuwa ugu dibka yar oo macnaheedu waxa lagu shuruucda yarna waa in la soo wadaagi doona hadii ilaahay. Okay. Sidoo kale waxa laga rabaa marka ECR report ka hadasho inaad employer aad soo hesho aad shaqo raadiso. Kadib macnaheedu waxa shaqadii aad apply gareyso employer kan isku raadin inuu shaqada ku sii doono insha Allah hadii ilaahay. Dad badan waxa jira saxaabta kamida oo runtii gala soo xariira Facebook iyo YouTube ku yiraada shaqo ayaan helay. Runtii waxa jirta dad badan oo guuleysanaya ayaa jiro dad badan oo programs badan guuleysanaya ayaa jiro insha Allah hadii la madin kar guuleeyaan in rajaynaa marku okay kadib waxa sameeyneysa online application ayaa dirsanaysa ma aha yaa waraaq ma direys online application ayaa dirsanaysa wa barnaamij kale inta soo ku fududeyo english ayaa sameeyneysa ECE report ka iyo waxa la yiraahdaa ECA report ka ayaa sameeyneysa wa inaad shahaadadii qiimeyso kadib employer ayaa helaysa kadibna waxa laga rabaa inaad sameeyso online application la sameeyso oo state ka aad u dirto okay marka shaqooyinka sida loo helaa sidaan idin sheegay saxaabay shaqooyinka macnaheedu waxa kamid soo kale
inaad markaad helayso shaqada siyaabaha indeed website ayaa jira, asagana linki hoos ayaan ku rebi doonaa. Canada jobs ayaad leedahay, waad baaraysaa. Sidoo kale linkedin kaas ayaad ka baari kartaa shaqooyinka. Waxaa jira source aad u fara badan oo shaqooyinka ka helayso. Googleka ayaad geli kartaa, waxaad leedahay tusaale kale NOC-ga ayaad geli kartaa. NOC hebel ayaad dhigi kartaa, openings ama shaqooyinka banaan ee NOC-gaas ayaad leedahay. Kadib Googleku wax badan ayuu ku siinaa, shaqooyin badan ayuu ku siinaa. Marka siyaabo badan oo wax loo baaraya jirto, hal macnaha maxaa lahaa ku dhignaan. Okay, markaad samaysato oo aad online applicationka aad dirto, state wuxuu ku sii doonaa waxa la yihahdo nomination letter. Way ku magacaabayaan, waxaalshan waxaa lagu magacaabayaa qof guuleystay inaad tahay. Marka lagu magacaabo nomination letterkaas, waxaad la aadaysaa dowladda federaalka ayaad la aadaysaa. Insha allah haddii lahaydmo waxaad apply garaysan doontaa waxa la yihahdo PR ama permanent resident ayaad apply garaysan doontaa. Kadib PR-kaas markaad apply garaysato ama permanent residency aad apply garaysato, waxay kusii doonaan visa process. Meel walba process ayaa ku jira, marka process ayaa ku jira, meel walba process. Waxaan u jeedaa shaqo la qabanaya ayaa ku jirta. ECE report-ka ama midda horeba aan ku bilaawnay English language test system-ka maxaa ku jira? Waxaa ku jira inaad macnaha maxaa lahay la xiriirto IELTS barnaamijkaas, inaad la xiriirto oo tirada imtixaan ayaa rabaa, imtixaanka aad gashid Ethiopia ku gashid, Kenya ku gashid, meelkaas ku gashid, Uganda ku gashid, meesha rabtaa ku gashid. Moogi inuu isagoo online jiro, lakin waa fiiri doona insha allah hadii laad masa u malaynayo inuu online jiro. Marka process ku jira waxaa waaye inaad luuqadii iska xogoo fiirfiiriso, kadibna aad imtixaanka gasho, kadibna macnaha maxaa lahay aad certificate lagu siiyo. Okay, processka ku jira processka waxaan u jeedaa shaqada la qabanayo. Report-ka maxaa ku jira? Inaad shahaadadii dirto lagu soo qiimeeyo, kadib ay kusoo noqoto lacag bixiso aad la xiriirto. Lacagta la bixinayo exactly hadda ma hubo oo high schoolka lagu bixinayo, laakiin insha allah hadii lahaydmo waa in la soo wadaagi doonaa. Okay, sidoo kale waxaa jira ECE report. Kadib waxaa jira employer-ka inaad hesho maxaa ku jira, oo shaqaa rabto in lagaa qabto, shaqa inaad qabato ay tahay maxay tahay. Markaad rabto inaad hesho employer ama aad hesho company aad u shaqeyso, waa inaad shaqadii raadisaa, apply garaysaa, dad la hadashaa, oo macnaha maxaa lahay la xaajootaa, negotiation ay kula sameynayaan, kadibna waa inaad calshan saas shaqa aad ku heshaa. Process waa iyadaba. Sidoo kale waxaa jira online application aad diraysaa. Markii aad shaqadii hesho, kadib employer-ka aad wax isku raacdaan, ama employer-ku uu ku yirahdo soo apply garay shaqadii, ama aad shaqadii apply garayso oo offer-kii lagu siiyo, kadib waa inaad online application aad dirtaa. Kadib online applicationka markaad dirto, online applicationka website-ka laga diro, meesha laga diro, sida loo diro, waxaan kusoo qori doonaa insha allah hadii lahaydmo professional nominee online application ayaan kusoo qori doonaa, sida loo apply gareeyo online applicationka. Dhugu lahaa insha allah hadii lahaydmo nagana fir videogaas. Okay, sidoo kale process ku jira waa inaad apply garaysaa, untaas wax kale maaha. Okay, marka waxaa jira, marka aad apply garaynayso ama macnaha maxaa lahay aad processka marayso, lacag ayaa laga rabaa. Adigu waxaa laga rabaa 1500 ilaa macnaha maxaa lahay $2,000 oo Canadian dollar. Okay, stepka shanaad waxaan dhahnay waxaad helaysaa process iyo shaqo meesha kuma jirto. Marka nomination letter-ka markaad helaysa waa lagu soo diraya, un shaqo lagaa rabo oo aad adigu qabanaysa ma jirto. Laakiin markaad permanent, kadib stepka ugu dambeeya waxaa laga rabaa inaad shaqo qabato permanent residency-ga ayaad apply garaynaysaa. Okay, kadib insha allah hadii lahaydmo, hadii alla kuu qadaro, waxaad imaanaysaa Canada hadii alla idmo. Okay, markaas xaabi waxaan u maleynaa inaan maanta ka fargareeyey wixii aan rabay inaan ka fargareeyo. Waxaan idin sheegay processka, waxaan idin sheegay eligibility-ga, waxaan idin sheegay isbeddelka la sameeyey oo ah lacag inaan lagaa rabin, oo ah in ingiliishka hoos loo dhigay, oo ah in waxbarashadii la rabay hoos loo dhigay, wixii horena ayaa hoos loo dhigay. Runtiina sidii u yimid cudurkaani, shaqooyin kale ayaa soo baxay oo 13 shaqo ayaa lagu daray, ayaan idhi shaqooyinkii la raadinayay. Marka isla socod wanaagsan asxaabay, hala dadaalo insha allah hadii lahaydmo macnaha video inaan soo dhigo. Dad badan waxaa jira kasoo hadal dhahaa Canada immigration-ka dib ayaa loo furay, programs-ka dib ayaa loo furay, waxbaa la update gareeyay, kasoo hadal ayay dadku leeyihin. Haddana tallaabo dadka qaarkood ma qaadayaan. Marka tallaabo qaado insha allah hadii lahaydmo. Talabada xigta waxay noo noqon doontaa insha allah hadii lahaydmo ECE report iyo macnaha maxaa lahay IELTS insha allah hadii lahaydmo. Videoga hore waan uga hadlay, labadoodaba waan ka hadlay, insha allah hadii lahaydmo hoose aan kuu soo dhigi doonaa. Lakin waxaan isku dayaa inaan soo fududeeyo oo kampaniyo ama macnaha maxaa lahay oo kuwa qiimeeyo, kala shahaadooyinka qiimeeya, kampaniyaal fudud oo sharci fudud inaan soo dhigo. Sidoo kalena IELTS-ka aan si fiican usoo baaro, oonan soo baaro meelaha ugu fudud ee laga qaadan karo. Waad fahanteen ayaan malaynaya asxaabey. Khayr badan ayaan idin rajeynaya, waxaan idin rajeynaya guul iyo gobonimo, waxaan idin rajeynayaa inaad goolkiina gaartaan. Anigana insha allah hadii lahaydmo ii soo rajeeya. Sidoo intoo kale goolkayga waxaa ka mid ah tusaale kale inaan dad badan channelkan kusoo xiro, oo aan subscribers badan iyo dad badan audience helo. Waad igu caawin kartiin share garaya videogan insha allah hadii lahaydmo. Asxaabta facebook mar laad marsilaad waxaan u sheegayaa inaad soo aadaan insha allah hadii lahaydmo channelkeena, dad videoska noocaan baahantii. Khayr badan idin kaga tiri, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.